bismillaahi raxmaani iraxiim waanku salaamay saaxiib meel walba waaada joogteed maxaa kasoo baxay kulanka muddada sideedda saac soconaya ee u dhexeeyey golaha wasiirada ee madaxweyne rajab tayib erdogan maxayse kaga wada hadleen kulankaasi waa maxay dharbaaxada adag ee mar kale erdogan uu ku dhiftay rajadii ay reer galbeedka ay lahaayeen iyo go-aanka kama dambeysta ee madaxweyne erdogan ay ka sugayeen in uu aqbalo waxyaabaha ay filayeen maxaa ka soconaya dalalka bariga dhexe suuragal mayeytaa mar kale bariga dhexe inay ku hardamaan ama ay ku loolamaan dalal kale oo awood leh waxaana eegi doonaa macluumaadyadaasi qodobo kale ayaa raaci doona soo dhawow markale like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay waxaan ku horumaraynaa macluumaadka kusaabsan bariga dhexe dalalka bariga dhexe mar kale waxay martigelin doonaan loolan adag oo dhex maraya dalalka dunida awooda leh ee ishaya mareykanka shiinaha ruushka iyo wadamo kale ayaa isku arki doona bariga dhexe maxaa soconaya maadaama madaxweyne vladimir putin uu ku dhawaaqay laba go-aan oo adag oo mareykanka u cuntomi waayey wuxuu maraykanka ku qasbanaaday inuu dib usoo celiyo qaar kamid a diyaaradihiisa dagaalka ee uu kala baxay dalalka bariga dhexe si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano f laba iyo labaatan putin wuxuu qaatay go-aan adag oo ah in hubkiisii nucleer-ka uu geeyey gudaha dalka belaruus madaxweynaha belaruusna wuxuu sheegay in hubka la geeya dalkiisa uu saddex jibaar ka awood badan yahay midkii lagu garaacay horoshima iyo nejazaki oo dalka jabaan micneheeduna ay tahay mareykan ow hubkii aada adiga haysatay mid ka saddex jibaar weyn ayaan annaga naloo keenay marka bariga dhexe la eega marka putin go-aanka uu ka qaatay bariga dhexe waxay tahay in uu dal kasta oo doonaya in hubka nucleer-ka loo sameeyo uu ku taageeri doono maraykanka arrintaasi marka waxa uu siiriya loolon adag ayaad markale kala kulmi doontaa dalalka bariga dhexe maadaama marka sacuudiga iiraan iyo shiinaha hadda ay u muuqanayaan inay haldoon isla saaran yihiin oo halkaasi mar mareykanka gool loogaga dhaliyay ee bishii julaay ee sanadkii lasoo dhaafay biden markii uu tagay maraykankana wejigabax uu kala soo kulmay ayaa hadda waxaa bilaabanaya qorshe kale oo maraykanka uu kaga fekerayo inuusan weynin saaxiibadii uu kulahaa dalalka bariga dhexe madaxweyne vladimir putin marka maadaama isaga cadaadis la saaray tanii markii dagaalka u ku qaaday dalka krain dhankiis wuuu bilaabay inuu cadaadis saaro maraykanka uuna ka aarguto waxaana uu sheegay marka in uu sameyn karo go-aan kasta oo dalkii doonay hub ncler insameti dhowaan madaxwena soth arica arintaas kala hadla teleona ukula xiriira mara utin mauliinta dowlada sacuudiga oo waxa u ku yiri iraan iyo israel waxay haystaan hob nucleer ah waa cadowga aada idinka leedihiin maxaa idin diidaya idinkana inaad yeelataan hob nuclear ah sidaas daraadeed marka maraykanka oo garwaaqsan in shiinuhu saameyn uu ku leeyahay bariga dhexe shiinuhuna uu wada qorshiyiiso isballaarinta haddii ruushkana uu kusoo biro in xaalka uu adkaan doono madaxweyne joe biden tale ayaa ku caddaatay wau yidhi marka sacuudiga hadda waxaan u ogolnahay wax walba waanu ku taageeri doonaa in isaga horumar uu gaaro diyaaadi fayaa sida uu ku dhawaaqay taliska dhee ee dowlada maraykanka waxa dib loogu soo celin doonaa wadamada bariga dhexe mida kale maraykanka wuxuu ka baaqaya marka in dhaqdhaaaq uu ka bilowdo wadamada bariga dhexe laga yaab santa saneesoo socota isbedel weyn inu bariga dhee kadhii kara wntaas mida keenta marka in markii hore diyaaradihii uu ka saaray bariga dhexe la geeya badweynta bacific oo shiina iyo ruush u kula dagaalamayo in hadda qaarkood dib loo soo celiyo dalalkii bariga dhexe sacuudiga ugu tunka weynaana lala hadloaiaa dalalka carabta lala hadlolayia maxaa doonysaan wwdataaaanagaidinaohiinaha bariga dhexe marka la eego guul ayuu kasoo hooyay sababtoo ah maraykanka intii bariga dhexe ku mashquulsanaashiinuhu wuxuu qaatay aragti kale oo wuxuu sameynayay inuu isaga is dhiso warshadihiisa difaaca tayeeyo ciidankiisa qalabka dhiso hub badanna uu la yimaado markii hubkii tirada badnaa shiinaha uu soo saaray ciidankii la qalabeeyay badweynta bacific iyo exeebihiisii oo idil uu geeyay maraykanka halka ayuu soo baraarugay wuxuuna dareemay in halkaasi awood weyn ay kasoo socoto badweynta bacificana uu ku qasban yahay waa taa marka mida keentay inuu bariga dhexe ka baxo markii bariga dhexe uu ka baxaynshiinihi ayaa soo dabamarteeyey oo bariga dhexe durbaba waxau ka qaatay go-aan aada u adag oo waxauu mideeyay sacuudiga iyo sidoo kale dowladda iraan oo muddo sannado ah heshiis aanan ahayn sideed sanana la sheegay in khilaaf adag uu udhexeeyey maraykanka marka <ETS> markaad eegto sidoo kale waxaa looga guuleystay dalka suuriya oo ruushka suuriya isaga ayaa kaga guuleystay marka la eego maraykanka iyo waxyaabihii uu ka damacsanaa sidoo kale ruushka wuuu ku guuleystay saaiibkii erdogan in mar kale uu soo laabto oo bariga dhexe ayuu turkiga ku yaalaa waana mid ka mida dalalka sida weyn bariga dhexe ladoonaya hadda in logala xisaabtamo oo waxaan arkay madaxweyne erdogan laftiisa oo dhahaya heshiis kasta oo bariga dhexe laga gaaro oo turkiga uusan ogeyn ma ahan ma socon doona sidaa daraadeed ruushka marka wuxuu haystaa shiinaha iyo iiraan inkastoo isku dan ay yihiin oo hadda haldooni isla saaranyihiin mid kastaana u dan gaara uu leeyahay lakiin hadda way isfahamsan yihiin dowladahaasi waxaa kale hataara oo markank uu kaga guuleystay turkiga oo erdogan mar kale uu soo laabtay wadamadii carabtana maraykanka waxay umuuqanayaan inay is sii daynaid alaaar in ukraine xitaa ruushka guulo uu ka soo hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay waana taasi mida keentay in maraykanka khayla dhaan badan uu diro ama walaa xoogan uu muujiyo oo waxaa laleeyay hada waxaaba soo baxay khilaaf u dhexee iyaga iyo madaxdii dowladda ukraine sababtoo arrimo badan ayay isku hayaan marka la eego dalka eukraine madaxda maraykanka iyo eukraine waxaa la leeyahay khilaaf ayaa hadda dhexdooda ka taagan oo arimo badan ayay isku hayaan si gaar ahaaneed taangiyadii dagaal ee mareykanka ugeeyay dalka ukraine bilowgiiba waxaa la sheegay shan iyo toban boqolkiiba in ruushka uu burburiyey sababtoo ah reer ukraine gulif colaadeed ayay qaadeen oo reer galbeedka qaarkood aysan ka war haynin waana taasi mida keenta hadda in taangiye badan laga burburiyo ruushkana halkaa guul ay kaga soo hoyato reer galbeedtk waa leyiin elnisk isaga ayaa keligii go-aan qaatay maraykanka taas ariaad ayuu kaga qeyliyey hadda ruushka difaacyo adag ayuu ka samaystay kheyrson zaporogia iyo sidoo kale cremia

ما تلاقيين إنسان أنت أصبح لغو الرمي مركا إن مريك إنك سوين وكجاو ولا عشان مركا لا مالمي واحد كده <applause> عينا وين هو إذا دولة الروشكا فلادمير بوتين

inkastoo hadda ay muuqato in shiinuhu saameyn weyn uu kuleeyahay gobolka xitaa dhowr jeer shiinaha e iyadoo la doonayay in warsho tamarta korontada newcleer ku shaqeysa uuusameey qaar ka mid a dalalka kaliijka in arintaasi sirdoonkii maraykanka bannaanka ay keeneen heshiis qarsoodi ah oo la gaarayna la ogaada maxay kula tahay adiga qaybtoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay markaan waxaan eegeynaa macluumaadka ku saabsan dalka turkiga xalay madaxweyne rajab tayib erdogan ayaa kulan wuxuu la qaatay golaha wasiirada kulankaasi wuxuu soconaya muddo sideed saaca laakiin waxaa kulankaasi ka horeeyay go-aan adag oo madaxweyne erdogan uu qaatay oo wadnaha jaray dalalka reer galbeedka go-aankaasi muxuu yahay erdogan wuxuu shalay si cad u u sheegay in dowlada sweden aysan kamid noqon doonin dalalka gaashambuurta naato sidoo kalena aysan ku riyoonin inay ka qeyb gasho shirka bisha julay dhacaya ee ay yeelanayaan dalalka gaashambuurta naato shirkaas markii ugu horreeyay waxaa ka qeybgalaysa dowladda finland oo ah xubin buuxda oo ka tirsan gaashaambourta nato turkigana uu fasaxay ka hor doorashadii guud ee ka dhacday dalka turkiga madaxweyne erdogan marka waxa uu sicad usheegay hadalkan kadib markii uu wariyaashi uu kula hadlay diyaarad uu la socday diyaaradaasoo kasoo laabatay dalka azerbaijan oo booqosho uu ku taga madaxweyne raceb tayib erdogan waxa uu yidhi marka reer sweden haddii aad wax ka badashaan baarlamaanka iyo dastuurkiina annaga waxba nooma soo kordhinaysa laakiin waxaa wax noo kordhinaya in aad fulisaan dhammaanba waxyaabaha anaga aan doonayno e, turkiga wuxuu doonayaa in loo soo gacangeliyo xubno badan oo uu aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixiso ama ay PKK, hayan, aw, ar gahisoo, e, ya, in, e, b -e k e, k ka tirsan yihiin oo turkiga argagixiso u aqoonsan yahay sidoo kalena waxa uu doonayaa in gabi ahaanba la fududeeyo isu socodka muwaadiniinta turkiga ee dalka sweden in sidoo kale la joojiyo banaanbaxyada dowladda turkiga ka dhankaah iyo e, calamada e, e, ama astaamaha b k k lagu yaqaano ela hor surayo dhismayaasha baarlamaanka ee dalka sweden arimahaasi iyo gubitaanka kitaabkaqur-an iyo arimo kale ayuu turkiga gabi ahaanba kasoo horjeeda marka wuxuu yihi madaxweyne rajab tayib erdogan marnabo sweden taa uma ogolaan doono ilaa ay ka dhaqangeliso waxyaabaha anaga aan dooneyno erdogan sidoo kale afka ayuu furtay oo waxa uu yiri ma dastuurkiina oo aad badashaan ayaa waxay umuuqanaysa inaad turkiga kaga helaysaan calool jilee taa ma dhacayso imise sano ayaan anagaba dooneynay inaan kamid noqono dalalka ee midooda yurub oo aad idinka iyo kuwo kale aada naga hortaagneydeen waxaa kaloo madaxweyne erdogan uu soo hadal qaaday jasiirada qubrus qeybta waqooyi oo turkiga uu maamulo halkaasoo ayd meeshii ugu horeysay erdogan uu tago tan iyo dib markii loosoo doortay sideed iyolabaatankii may taasi waxay ka dhigan tahay qubrus waa dal aan aniga aqoonsanahay waxaa hadda uu doonayaa in qubrus ay kamid noqoto midooda yurub ama dal ahan loo aqoonsado ee eh, sidaynu so ognahay bilowgii bishaan aynu ku guda jirno dhoolatus military oo spain iyo azerbajan iyo qatar iyo poland iyo dowlado kale ay ka qaybgalayeen waxaa markii ugu horreysay ka qayb galay ciidanka socda ee dalka ama jasiiradda qubrus qeybta waqooyo ee turkiga uu maamulo xitaa reer yurub arrintaasi boland iyo sweden boland iyo spain aan yihaahde way kaga carowdeen oo waxay yihahdeen dal aanan aqoonsaneyn ayaad u ogolaateen in qeyb uu ka noqdo dhoolotus military oo aada sameyneyseen sidaa daraada hadda marka qubrus ayuu u doodayaa madaxweyne erdogan sidoo kale waxa uu doonayaa in iyaga ay kamid noqdaan dalalka midooda yurub oo muddo badan turkiga uu baadigoob uu ugu jiray arinta cajiib kale marka waxay tahay madaxweyne erdogan wuxuu yidhi inaan saaxiib lanahay reer galbeed iyo inaan reer bari saaxiib lanahay micno sooma kordhinayso siyaasadeen arimaha dibadana idinka waxba kama badeli karaysaan ee waxaa qasab ah inaad ogolaataan waxyaabaha anaga aan doonayno wakaalada wararka ee reuters oo soo xiganeysa mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay sheegtay marsii horreysay dowladda sweden in xubno badan ay ogolaatay in loo gacangeliyo dowladda turkiga oo b k k ka tirsan tanii markii dib loo doortay madaxweyne rajab tayib erdogan maraykanka iyo dalal badanoo naate ka tirsan waxay sheegeen in la joogo waqtigii sweden loo ogolaan lahaa in nate ay kamid noqoto waana midii keentay in maraykanka uu horey ka ansixiyo ama uu ka ogolaado in diyaaradihii dagaalka ee turkiga uu doonayo mareykanka laga iibiyo wasiirkii arimaha dibadda ayaana maalintii la doortay erdogan maalintii kuxogta sidaas <muchas> sheegay sodonii kodii bishii may maalintii madaxweyne erdogan la doortay saddex maalin kadibna madaxweyne jo biden ayaa sheegay in la joogo waqtigii nato sweden si toosay kaga mid noqon lahayd markii taa laga yimaado laba toankii bishaan aynu ku guda jirno xogeyaha gudiga gaashaanbuurta nato ayaa waxa uu sheegay dowlada sweden in ay u gacangelinayso turkiga xubno badan oo loo aqoonsan yahy inay yihiin argagixiso ama ay ka tirsan yihiin kooxda p k k mas-uuliiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee dowladda sweden ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sweden ay ogolaatay in loo gacangeliyo turkiga muwaadin soddon iyo shan sano jir ah oo la sheegay in daroogada iyo waxyaabo lamid a uu ka ganacsanayay sidoo kalena la tuumayo dhaqaalahaas inuu p k k uu ku taageerayay sidaasi daraadeed maraykanka waxauu si weyn u doonayaa in diyaaradaa f ixiyo toan turkiga laga iibiyo in waxyaabo badanoo amniga qoomiga ee dalka turkiga la ogolaado maadaama turkiga arrimahaas oo idil uu ku bedelanayo in sweden ay kamid noqoto nato taa waxaa kasii daran oo madaxweyne erdogan ka caraysiisay hadda dalalkii reer eurub waxay bilaabeen inay fiisihii ay ku adkeeyaan muwaadiniinta turkiga taasina ay keentay caqabad kale oo rejactiga ama diidmada la siinaya muwaadiniinta turkiga ee yurub ka doonaya viisaha dalku galka aada ayay u kornhayaan erdogan marka wuxuu doonayaa taa in xal laga gaaro sidoo kalena in wax laga bedelo siyaasada ay reer galbeedka kula dhaqmayaan dowladda turkiga aanqayntii qaybtan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey falanqaynta lamid intaaan ku kulmi doona nabadgelyo